shirgudoonka mudanayaasha golaha wakiilada halwadeenada golaha iyo saxaafadaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanayaal subax wanaagsan saaka waxaan gudagelaynaa hawl maalmeedkeennii iyo waajibaadkii aynu gudan jirnay ee caadiga ahaa saaka shaqada aan leenahay ee ajandeennu ku saabsan yahay waxa weeye eed xeerlaalintu ay u soo gudbisay golaha eeddaasoo laga soo gudbiyey mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada sidaa daraaddeed mudanayaal halwadeennada waxaan ka codsanayaa inay xeerlaalinta soo geliyaan si ay inoogu sharaxaan hawshaas waana maasantay xafiiska xeer ilaalinta waxaa soo gaaray cabasho ku saabsan in xubno ka mida golaha wakiilada ay bisha kowdeedii golaha horteeda ka sameeyeen arrimo lidi ku ah shuruucda dalka u yaal ee u dhabagalay waraysanay cid walba halkan goobjoog ka ahayd waxaa noo caddaatay in dami dhacay sida awgeed xafiisku wuxuu go'aansaday in uu xubnihii halkan ka sameeyey sharci jebinta in uu ka soo gudbiyo eed waafaqsan shuruucda dalka waxayna u qoran tahay eeddaanu sida tan ku socota guddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada ogeysiin maxkamadda sare ee dowladda Puntland ogeysiin madaxweynaha dowladda Puntland ujeeddo eedda xafiiska xeer ilaalinta sida uu qabo qodobka 69-70 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed magaca iyo tilmaanta dhibanaha golaha wakiilada dowladda Puntland magaca iyo tilmaanta eedaysanayaasha lambar 1 xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed lambar 2 xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise lambar 3 xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac lambar 4 xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud lambar 5 xildhibaan Muuse Saciid Xasan lambar 6 xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre lambar 7 xildhibaan Cabdicasiis Saciid Maxamuud iyo lambarka ugu dambeeyo 8aad xildhibaan Maxamuud Axmed Caali xeerarka iyo qodobada loo gafay qodobka 2aad qodobka 64aad faqradiisa 17aad qodobka 128aad qodobka 37aad faqradiisa 5aad qodobka 131aad 132aad iyo 134aad faqradiisa 2aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 3aad faqradiisa 7aad qodobka 8aad faqradiisa 23aad qodobka 24aad qodobka 26aad ee xoor hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland faahfaahinta eedda taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii 11-aad xildhibaanada magacyadooda kor ku xusan yihiin waxay ku kaceen is-hortaag shaqada dastuuriga ah ee golaha wakiilada Puntland waxay is-hortaag ku sameeyeen habsami socodka golaha wakiilada oo ajantihiisu ahaa 60-ka xukuumadda ayna golaha hor yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah oo golaha wakiiladu si dastuuriga ugu yaaray xubnahaasi waxay jajabiyeen agabkii golaha wakiiladu ku shaqeeyay qaarkood waxay shaqadii dastuuriga ahayd ka hor istaageen shaqaalaha golaha wakiilada waxay ku xud gudbeen jirkoodii iyo sharafkoodii iyagoo qaybtood gacan ula tagay
waxay ku kaceen falal kasoo horjeeda sharafta qiyamka iyo karaamada golaha wakiilada Puntland waxayna sameeyeen carqaladeyn shaqo aflagaado iyo hanjabaad ay u geysteen guddoonka iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada waxay si sharci darro ah soo hor istaageen waajibaadkii shaqo ee wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah loogu yeeray sida ku cadeyd ajendaha golaha wakiilada ee maalintaas iyagoo awood u isticmaalay waxay hadalkii ka joojiyeen wasiirka iyagoo waqtigaas ka horna iska hortaagay inuu soo galo hoolka golaha wakiilada iyagoo u gafay sharaftii mas-uuliyiinta wasaaradda oo si dastuuri ah loogu yeeray waxay ka hor yimaadeen shuruucda dalka sharciga dastuurka dowladda Puntland ee xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo dhammaan shuruucda dalka u yaalla waxay hoggaansami waayeen dastuurka iyo raaci shaqo ee golaha wakiilada Puntland gabagabadeeda anigoo tix raaciya qoraalka lambarkiisu yahay xaaga gaawa DBL 119-2020 ee la qoray 30-kii bisha 10-aad 2020-ka kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada nuxurkeeduna ahaa dacwad ku oogid xubnaha magacyadoodu aan kor ku soo xusna wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland si sharafi ku jirta u weydiisanayaa in xasaanaariyo in habraaci lagu maxkamadeyn lahaa loo bilaabi lahaa golo aad buu mahadsan yahay waxaan rabnaa inaan golaha u weydiino codka kalsoonida inay u qaadaan codayntii baynu gudageli doonaa in xasaanada laga xayoobiyo sidaa daraaddeed waxaynu gudageli doonaa codayntii haloodeenada wax ka codsanaya inay isu diyaariyaan mudanayaal xildhibaanada kala ah xildhibaan cabdi jamaal cismaan maxamed xildhibaan saleebaan faarax ciise xildhibaan cabdiqani abshir jaamac xildhibaan cabdiraxmaan maxamed maxamuud xildhibaan muuse siciid xasan xildhibaan maxamuud maxamed barre xildhibaan cabdicasiis siciid maxamuud xildhibaan maxamuud axmed caalin in xasaanada laga xayuubiyo yaa ogol yaa diiday yaa kaamusay mudanayaal kooramku waa 9:30 codayntii waxay u dhacday sida tan ogol waa 5:30 mudane diidmo waa 3 mudane aamus waa 1 mudane 9:30 cod sidaasay ku dhan yihiin sidaa daraaddeed sideeda xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey sidaas ayaa golahu xasaanadii kaga xayuubiyey laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dadka shacabka ku yihiin waana mahadsantihiin waana ansax codayntaas aad baan uga mahadcelinayaa codsiga iyaga ay naga aqbaleen arrintan waa arrin dastuuriya weeye dastuurkuna waa waxaynu ku dhaarannay qodobka 132-aad iyo qodobka 4-aad ee xeer hoosaadka waxaa ku taala dhaar baa ku taala qof walba waa inuu xasuusnaadaa dhaartaasu waxa ay qorayso iyo waxa ay ka kooban tahay xildhibaanada waa ku baraarujinayaa go-aanka uu gaaray guddoonku golaha wakiiladu waa go-aan gole go-aanka golaha goluhu gaarayna waxaa tarjumaadiisu tahay goluhu inay ku qancay
xildhibaanada sideeda inay shuruucda dalka u gafeen hadda wixii ka dambeeya waxaanu raacay u gelaynaa habraaci lagu horgeyn lahaa cadaaladda taliska ciidanka booliska haday cid ka joogto waxaa la amrayaa haday cid ka joogto waxaa la amrayaa shakhsiyaadkaas xasaanada laga qaaday inaysan magaalada ka bixi karin gudoonka golaha waxaan weydiisanaynaa inay tala ka soo bixiyaan sida dastuurku qabo xubnahaas xasaanada laga qaaday meeshii lagu hayn lahaa inay soo tala ka soo bixiyaan haddii xabsi guri la geyn lahaa oo lagu ilaalin lahaa haddii meel la isugu keeni lahaa oo lagu ilaalin lahaa haddii jeelka loo gudbin lahaa meeshii lagu hayn lahaa inta maxkamadayntooda habraacooda uu dhammaystirmayo intaas waxa weeye waa midna waxaan ka codsanaynaa taliska ciidanka booliska iyo laamaha amniga midna waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada waayo golaha wakiilada xubnaha markii kays noocaas oo kale lagu eedeynayo sida uu qabo ee dastuurku guddoonka ayaa wuxuu tala ka bixinayaa xubnahaas meesha lagu haynayo inta garmaqalkooda laga habraacooda dhegeysiga dacwadda laga maxaa ku yiraahdaa laga gudagelayo idinkana waxaan tala idinku siinayaa insha allaahu golow iscafiya midnimo ku shaqeeya mudane xalaaliye aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waajibkaaga dastuuriga aad gudatay waana maadsan tahay mudanayaal aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee waajibaadkiina dastuuriga aad u gudateen iyo sida xilkasnimada leh aad u soo xaadirteen maanta waa khamiis shaqadeennina intaasaynu u egtahay berinta waa jimce sabtida waxaynu isu soo diyaarinaynaa haddii la ay ka dhigo la xisaabtankii xukuumadda iyo waajibaadkeena shaqa aynu gudanno fadhiguna maanta intaasu inoogu egeen waa inoo xidhan yahay waa inoo imaan sabtida fadhiguna waa xidhan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh